dariiqaad wax ku raadinayso shaqada marka ay tahay waa dariiq xalaala, waa inuu dariiq xalaala waa inaad wax ku raadinayso. Maxaa yeelay hadda waxaa soo baxay applicationo khatar ah oo qofka isagoo gurigiisa fadhiya uu leeyahay lacagan ku helaya applicationka, oo sidii qamaarka loogu cayaaray. Waa duruuqda khaldan oo ilaahay uu kugu caroonayo. Wax markaad wax raadinaysid dariiq sharciya ku raadi. Waxaa ka mid ah applicationada hadda soo baxay one speedka midka loo yaqaan, oo dhalinyaro nabadii shaqo la'aanka wada dhigay, oo qof walba gidaarka intuu la fariisto derbiga la fariisto one speedka. Waa qamaar la casriyeeyey, diyaaradu maanta oo dhan haatinahay, mar gaariyuu ordisinahay, marba waxbuu samaynahay, lacag uu dhiganahay, mar asaa laga dilanahay, marna asaa wax dilanahay. Waa xaaraan. Waa tii nabigeena sallallahu calayhi wasalam uu lahaa fattaqullaaha waajmiluu fi dalab, war ilaahay ka baqa meesha aad wax ka raadinaysaan, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada. Qimaarka qur-aanka ilaahay ku xarimay, innama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shayطaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Almaysir wood waxaan hadda applicationkan lasoo degdegsanayo ee one speed loo yaqaano waa qamaarka ilaahay maysir uu ku tilmaamay. Lacagtii mar adiga lagaa disho waa qamaarkii caadiga suuqyada caadiga lagu cayaari jiray oo application loo bedelay wey, qaab elektroni ah, qaab elektroni ah loo bedelay. Waxaa ka mid ah CGN barnaamijkan hadda la yidhaaho, oo hadda dad badan isaguna ay ku daateen CGN Style barnaamijkan la yidhaaho, oo isagana hadda lasoo degsanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ganacsi, maxaa loo xarimaya waa ganacsi, war ganacsi ma aha. Xoolihiina yaan lagu dhicin, xoolihiina yaan lagu dhicin. Waad ogeydeen, waanad ogeydeen inta application oo Soomaali xoolaheedii lagu dhacay, oo ilaa hadda dadka qaarkood ay farta qaniinayaan. Irbadiyaha qaar geeli soo gatay, yaa geeli soo gatay, forex xagee ka baxday, xagee ku dambaysay, xagee ka baxday forex? War meesha aad irsaaqada ka raadinayso ilaahay ilaaha kuu barakaynaya dariiq saxan hadduu yahay. Meeshan waxa inta la joogayo oo wax iska yar. Qaar waxay kuleeyihiin CGN-kan waa ganacsi, war ganacsi ma aha. Ganacsi hadduu yahay meel horta wuxuu leeyahay dibosti ah. Dibostigaas waxa weeye waaba xaaraan qaybta dhowr option uu hortaada soo dhigahay. Qaybta dibostiga uu kuleeyahay waa lacag dhigasho faa'iido lagu dul saaray lacagtii meeshaad dhigatay, waa ribo, ribo cado xaaraan. Qaybahan kale ama funaanadaha lagu soo dirayo ama mobile-ka lagu soo dirayo oo lagu leeyahay iibso ama maaragtaahay order isticmaal maalintii shan goor ama labaatan ama konton goor oo order samee, kabacdi waxaa kuu fuulaya commission-aa kuu fuulay $4 $5 waxbaa kuu fuulaya laley. Wuxuu hadday beec yihiin ma lagu fasaxo funaanadan ciddaad doonto aad ka iibsatay, ma la fasaxayo. Process iyagu ay kuu jeexeenay waxay ku leeyihiin halkaa orderka ku dhufo qoladaas marka tus funaanad qolo kale uu ka dhacahay. War waxaan haddaad soo iibsatay dariiq sharciya uu yahay, ciddaad rabto la wadaag ka sii iibso, ciddaad rabto la wadaag oo ka sii iibso. Laakiin maahan waa application silsilad degsan, qof uu remuutka hoos uga hayo xukumayo oo hal meel inaad u dirto mooye ama hal qolo iyagu ay ku amraan inaad u dirto mooye funaanad ama mobile ciddaad doonto aad ka iibsan karto ma aha. Qaar waxay kuleeyihiin waa maalgashi, maxaa loo diidaa suuq weyn oo Calibaaba iyo Layraayo waxay un ka sheegayeen ayaa lagu maalgelinahaa lagu leeyahay. War hadduu maalgashi yahay qiraad aan sharci, qiraad qiraad sharciyana ma ah. Qiraad sharciga waxaa lagu yaqaanaa inay faa'iidana jirto khasaarana jirto. Barnaamijkan yacni optionskiisa ka mid ma aha wax khasaare ah, wax khasaare ma laha, mar walba un faa'iido iska socota. Haddii uu yahay qiraad uu yahay loss muxuu u jiri waayey, minus muxuu u jiri waayey? Ma jiro, ganacsi ma aha, qiraadna ma aha.
ogaadana waad ogaan doontaan qofkii uu noolaada meeshii foorarkiis uu ka baxay uu ka bixi doona. War soomaaliya hantidiinna ayaa laydinku sirin mar walbaba wax cusub oo application cusub ayaa laydin soo saara, markaasaad geelinni u soo iibsataan mar walbaba, oo qaar guryihiina guryahooda ay u iibiyaan mar walbaba. War risqiga ilaahay dalab, laakiin dariiq saxan, dariiq saxan ku raadso irsaaqada ilaahay.